assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi waa ienu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanto ay ahayd maalintii labo boqol iyo siddeed iyo kontonaad ee taniyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxilaalaheeni maalinimadii shalay ahaa kumuu aha qofkii ugu horreeye loo bixiyey magaca maxamed waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay yuusuf saciid oo isagu sheegay inuu ahaa suubanaheeni nabadgelye ee naxariisku korkiisa ha ahaatee yuusuf siciidna haatan waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadadaynu u samayno halxeraaleheenna maalnimada maantana waxau noqonayaa daawadayaal waa tuma dowladda ugu weyn adduunka woan airiboor lahayn fadlan jawaabtaada nagula wadaaga qaab komitiyee mahaadsanid yukraaniyiintu waxay sheegeen ciidamada ruushka inay dadyaw ka saareen guryahoodii magaalada kharison guryahaasna ay ka soo buuxiyaen ciidama ruush oo wata dharka dadweynaha waxay sheegeen yukraniyiintu magaaladaas inuu ka dhici doono dagaal la sheegay inuu noqon doono kii ugu khasaaraha badnaa iyadoo dadiyo badan oo adduunka hayna ay sheegeen cidda ku adkaata dagaalka inay noqonayso ciddii ku adkaatay gebi ahaanba dagaalkii ka socday sagaalka bilowd yukrain dowladda yukrain waxay sheegtay inay heshay qaabkii ugu horreeyay ee difaaca cirka ay ka heshay dowladaha reer galbeedka ah mana se aanay carab baabin dowladda siisay qaabkan ay sheegtay inay heshay indhawaalaba dowladda yukrain waxay ahayd mid ka codsanaysa dowladdaha reer galbeedka inay la soo gaaraan qaababka lagu difaaco cirka waxayna dhibaato ka sheeganayaen dalool lagu farsameeyo gudaha dalka yukrain oo ay ciidamada ruushka adeegsanayaan madaxweynaha yukraniyiinta faladimir salesk waxa uu sheegay ciidamadiisu inay kula jiraan dagaal aad u qaraar kuwa ruushka gobolka donesk waxauu sheegay maalintiiba boqolaal ciidamada ruushka ka mid ah inay ciidamadiisu ku lahayaan gobolka balse dowladda ruushku hay tan ka qariso warbaahinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushkuna waxay sheegtay inaanu jirin wax khasaaro a soo gaaray ciidamadeeda ka dagaalamaya gobolka dunesk inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay sheegayso in ciidamada ruushka ah khasaara ay halkaa ka soo gaartay gaar ahaan cutubyada lugtaee ciidamada mariiraska ee ruushka madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin waxa uu sheegay gebi ahaanba dowladdiisu inay soo dhammaysay heegangelintii saddexda boqoloo kun oo askari oo hortale lagu heegangelinayey waxa uu sheegay haatan konta kun oo ka mid a ciidamada saddexda boqol oo kun ah in durbadiiba la geeyey gudaha dalka yukrain ayna ka dagaalamayaan furumaha ay dagaaladu ka socdaan dowladaha reer galbeedka ayaa horey ugu dacayidinaya dowladda ruushku inaanay ahayn mid isu keeni karta saddex boqol oo kunoo askari oo hor leh balse waxay toddobaadkii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga ruushku uu caddaysay aduunka inay soo ururisay saddex boqol iyo sideed iyo toban kun oo askari haatana valadimir putiin waxa uu ansixiyey arinta hogaamiyaha waqooyiga kuuriya kim jong-ung waxa uu sheegay inay tahay dacaayadiiyo mid aanay waxbaba ka jirin eedeynta dowladda maraykanku ay ku eedeynayso in waqooyiga kuuriya ay madaafiici ka iibinayso dowladda ruushka ah waxa uu sheegay dowladda ruushku inaanay codsi noocaas oo kale aad dalkiisa u soo gudbin waqooyiga kuuriyana aanay ku howlanayn waxuu ay siiso xilligan dalka ruushka balse tan wo ay tahay dacaayaddii iyo maran habaabintii dowladda maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay caanka ku ahaayeen waxa uu sheegay markastoo dowladaha laga gaca sarreeyo dagaaladana lagaga adkaado inay arrintaa u qiili doonaan raadiyaanna dowlado ay dusha ka saaraan haweeneyda danjiraha dowladda mareykanka ugaa qaramada midoobey waxay sheegtay inaan marrabo looga hari doonin dowladda ruushka wixii ay ka sameysay gudaha dalka yukrain waxay sheegtay dowladaha adduunku inay tallaabooyin wanaagsan u qaadeen dhanka horumarinta iyo taageerada yukrain horaantiina ay ku guuleysteen dowladda ruushka inay ka saaraan guddiga qaramada midoobey ee xuquuqul insaanka maadaama aanay ahayn dowlad taqaana waxa uu yahay xuququlisaan haatanna waxay sheegtay inay ku howlan yihiin sidii dowladda ruushka looga saari lahaa urur walbo ay ku jirto adduunka ka tirsan ra-iisul wasaaraha dalka yukrein denis shamalow isagoo ah nin aynaan warbaahinta ku arkin inta badan waxa uu sheegay inuu saxiixay la wareegidda dowladda yukrain ee la wareegtay shan shirkadoodoo ku howlanaa inay soo saaraan hubka waxa uu sheegay la wareegiddani inay timid kadib markii guddiga ammaanka qaran kulan ay wada yeesheen maalinimadii sabtida ahayd dastuurka dalkaasuna uu dhigayo dowladdu inay la wareegi karto gabi ahaanba saamiyada dadweynuhu ay iska leeyihiin xiliyada dalku dagaalka ku jiro sidoo kale waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka in looga baahan yahay inay la soo gaaraan hubeyn horree dowladda yukrain waxa uu sheegay dowladda yukrain inay tahay dowlad ku howlan sida u difaaci lahay soodimaha qaaradda yurub dowladda ruushkana qorsheheed woanu hayn inay baabi'iso amaba ay qabsato dalka yukrein oo keliya balse ay tahay ujeedada ugu weyn ay dowladda ruushku leedahay inay gacanta gu dhigto gebi ahaanba yurub dowladda jarmalka waxay sheegtay inay baaritaan ku hayso bilineerka u dhashay dalka ruushkae lagu magacaabo ayshar usmaanof waxay sheegtay ganacsadaha inay uga shakisan tahay inuu lacagaystaba mariya xili uu ku sugnaa kana ganacsanaya gudaha dalka jarmalka ayshar usmaanof ayaa waxa uu yahay nin ruush ah balse dhalash ahaan ka soo jeeda dalka usbakistan waana nin muslim ah dowladda jarmalka waxay baaritaankeeda ku bilowday inay ugaarsato ninkaa islaamka ah dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalkan ruushka ayaa maalinimadii maantahayd waxauu saxiixay qorshe uu cashuurta kaga dhimayo afar iyo toddobaatan warshadood oo ah kuwa hubka u soo saaray ciidamada ruushka ah waxa uu sheegay in cashuurta laga daayay shirkadaha maadaama aa yihiin kuwo ku howlan sidii ay u hubeyn lahaayeen ciidamada ruushka ah haddaba daawadayaalin dhawaalada waxaa warbaahinta ku jirtay in dowladda maraykanku ay ku khasbayso dowladda yukrain inay wadahadal toos la gasho dalka ruushka maalinimadii maanta haydna waxaa arrintan ka hadlay madaxweynaha yukraniyiinta oo ah isagu nin lagu yaqaan hadallo iska hor imanaya oo aada isoronayso waa nin madaxa laga hayo waxa uu sheegay horraantiiba dowladda ruushka inuu wadahadal la galo inuu diyaar u yahay balse uu ku xireeyo shuruudaha ah inay ka baxaan gebi ahaanba dhulkiisa bixiyaanna gebi ahaanba burburkii oo u geystaan dalka yukrain xilli dambena waxa uu sheegay inuu u baahan yahay oo keliya inay ciidamadooda kala baxaan dalkiisa waxyar dabadeedna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda ruushka balse uu la hadli doono madaxweynaha bedeleya valadimir putin wax wadahadalana aanu la geli doonin inta faladimir putin madaxweyne ka yahay dalka wax yar dabadeedna waxaa warbaahinta la hadlayla taliyaasar oo ka tirsan xafiiskiis <muchos> oo sheegay inaanu madaxweyne saleski marnama diidin wada hadal ula galo dowladda ruushka balse uu ku xirayo shuruudda ah in ciidamada ruushka ay markaad hore ka baxaan gebi ahaanba dhulka yukraniyiinta qoraalka looga soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay wadahadalka yukraniyiintu shuruuduga dhigayaan in la ilaaliyo axdiga qaramada midoobey axdiga qaramada midoobay ayaa isagu waxa uu yahay mid lagu ilaaliyo madax banaanida dowladaha waxaa laga wadaana waa in ciidamada ruushka ah ay ka baxaan soodinta adduunku uu aqoonsan yahay inay tahay soodinta yukrain haddaba madaxweynaha yukraniyiinta ayaa tan iyo markii dagaalku ka bilowday dalkiisa hadalladiisu ay ahaayeen kuwo aan la qaban karin waxaadna u malaynaysaa inuu yahay ninuu ku dhacay xanuun dhanka dhimirka ahi horey adduunka loogama arag madaxweyne xafiiskiisa ay ka soo baxaan shan warqadood shantuna ay yihiin kuwo iskhilaafaya kana soo wada baxay xafiiska madaxweynaha balse arintan ayay khubradu ku macnaynayaan inay tahay buufis uu u keenay dagaalka dalkiisa ka socda in kastoo saleski aynu ku naqaano inaanu ahayn nin u naxa dalkiisa haddiyo guaraalena waa nin dowladaha reer galbeedkaa weydiistaa inay soo hubeeyaan dalkiisa mar walbo wada hadal la soo qaadana waxa uu la yimaadaa shuruudo aad u adag iyadoo ayna ognahay dowladda yukrain inaanay ahayn mid ay shuruudoba u bannaan yihiin loogana baahan yahay inay wax kasta u sameeyaan sidii ay dalkooda uu badbaadin lahaayeen ankey hadday taasu noqon lahayd inay ku waayaan dhulkooda qaybo ka mid a daawod yaalinta waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogyahaanu ka soo ururino wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maanta oy ahayd maalintii laba boqol iyo sideed iyo kontonaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcaan wixay xogaha ku soo korda waxaad kula socon doontaan xogaheedna soo socdaa fadlan muuqaalka la gareeya sheer gareeya oo la wadaagay asxaabtiin ahna ilaawinina laygtinaya sheertiinu inay noo tahay hadiyadiyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid sidoo kale waxay koru qaadaysaa muuqaalkan muuqaalkan isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafo ee daawo ku xirnaada kanaalka maxasanidiin